labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kulamadoodii maanta ay wajahayaan kooram la'aan hortaagan shirarkii ay goluhu yeelo lahaayeen, waxaana maanta labada goleba la sheegayaa in kulamadoodii ay baaqdeen. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa ka warramaya. Golaha shacabka iyo aqalka sare ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya markan caqabadii ugu adkayd abid, sida ay sheegeen xildhibaano, waxaana ay tahay kulamada uga baaqda tirada xildhibaanada shirka looga baahnaa oo aan buuxsamin ama dhammaystirmin. Kalfadhiga shanaad ee uu baarlamaanka ku jiro ayaa golaha shacabka waxaa kooramlaan ugu baaqday kulamo aad u badan inta la xasuusto. Maanta ayaan ugu dambaysay oo ay dood adag ka yeelan lahaayeen maamulka maaliyadda dalka, aqalka sare oo isaguna horay sidan oo kale shir uga baaqday kooram la'aan ayaa maanta mar kale wajahay. Waxaana gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi uu xarunta shirarka ay ku yeeshaan ka sheegay in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, isla markaana loo baahan yahay isla xisaabtan. Golaha shacabka ayaa daqiiqado ka hor lagu kala dareeray iyadoona gudoonka sidii hore un ay sheegeen in la xisaabtami doonaan ama la xisaabtan lala yeelan doono xildhibaanada maqnaada. Maanta xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed wuxuu ka mid yahay mudanayaasha maanta saacado ku sugnaa hoolka shirarka ee xarunta golaha shacabka, balse shirka uga baaqday xildhibaano aan xaadirin, waxaana uu idaacadda kulmiye u sheegay sidan: arrintan waa arrin nasiib darro ah. Waxaa waddanka cadeertadan baarlamaanka hor yaalla shuruuc badan oo aad iyo aad muhiim u ah qaranka, waxaana nasiib darro ah xildhibaano badan oo jooga oo aan soo xaadirin. Waxay macnaha ay isu xijinayaan gudoonka xaggiisa saaxiibma ahaato mise kalsooni kale ha ahaato, waxay isku hadlaynayaan moogi ninka inuu u adeego xildhibaanka, inuu u adeego qaranka Soomaaliyeed ayuu halkan ku soo galay, waajibaadkiisa inuu guto iyina waa macnaha si kastaba ha ahaatee weli waa la la'yahay. Marka gudoonka xaggiisa ay jirtaa arrinta kolley ayagaa gacanta kor ooga hayo, wixii fasax ku maqan, wixii caafimaad ku maqan, wixii si kale u maqan ayagaa laga rabaa inay wixii xiroosaadka uu qabo ay waafajiyaan la xisaabtamaan xildhibaanada. Kolley maantana ballantaas ay qaadeen oo hadda kadib ma suuroobaysa ay dhaheen, ma dhan dhicisa doona ay dhaheen. Marka waa arrin nasiib darro ah. Kolley waa dad ummad dan oo xildhibaanadooda iyo ummadooda qarankooda shaqo ka sugeysa oo saan u dhaqmaayo waa arrin fooxxumo badan. Xildhibaan inuu sideedii barki yimaado oo xildhibaan todoba sax ama lix sax bar uu iska yimaado, taas arrin aad iyo aad nasiib darro ah waaye. Kolley gudoonka laga sugayaa arrintaas waxqabashadeedii waxqabadkeeda hadduu ilaahay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhowr jeer hore waxay si kulul uga hadleen xildhibaanada badan ee ka maqan xarunta golaha shacabka, isla markaana sababa in shirarka ay u baaqdaan sabab la xiriirta maqnaanshiyahooda. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku warramayaan in xarunta golaha shacabka ay ku qaataan waqtiga ugu badan, isla markaana ay xildhibaanadu ka yimaadaan waqtiga ugu dambeeya. Tusaale, waxay soo qaataan in salaada duhur kadib ay soo xadiraan xildhibaanada, taasina ay keeni karto in kulamadu ay baaqdaan. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin ceelasha biyaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa faahfaahin dheeraad laga helayaa dagaal xalay dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, kaasoo ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha, gaar ahaan Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in madaaficda qaar ay ku dhaceen xaafadaha kala duwan ee deegaanka ceelasha biyaha, isla markaana ay jiraan dad ay waxyeelo ka soo gaartay. Dagaalka dhexmaray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu socday ugu yaraan hal saac kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray dadka deegaanka, isagoona sheegay in cabsi badan ay dareemeen maadaama hubka la isu adeegsanay uu ahaa mid aad u culus. Walaal waa maadsan tahay xalay shaqdii dhexe, gaar ahaana kowdii shaqdii dhexe ama toddoba saac habeennimo waxaa ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Arbacow oo ceelasha dhanka iyo ka xigto dhanka gadaal ka xigta ayaa xalay waxaa ka dhacay weeraro duqeymo iyo dagaalo toos ah. Duqeymaha waxay ahaayeen xalay waxaa weerar lagu soo qaaday deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika. Halkaas ayaa duqeymo ku soo qaadeen ciidamada la dagaalamayo ama Al-Shabaab
kadibna waxa halkaas ka dhacay duqeymo xoog leh iyo dagaal madaxiic oo ay noqday tuurayeen iyo sidoo kale kuwo kale ayagana lagu soo tuuray labadaba xalay way ka jireen waxaan xalay intii dagaalku socday qalqal iyo dhibaato xoogan ay soo wajahday dadka ku dhaqan ceelasha biyaha oo xalay dhibaato xoogan la kulmay madaxiicna ay ku soo dhacaysay xafadaha kala duwan ee ceelasha biyaha tahay haddana waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad ku dhaqan ceelasha biyaha oo yaashay waxyeelo ay soo gaarsiiyeen laakiin ilaa hadda lama hayo xaqiiqda iyo tirada dhabta ah ee dadka ku dhaawacmay dagaalka wuxuu socday ku dhawaad hal saac ayuu socday waxaana dagaalka ahaa mid falaal ay soo gubtay aad u xun deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada muqdisho waxaa fariisame ciidan ku leh ciidamada dowladda iyo kuwa amisom waxaana mararka qaar ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa amisom oo isku garab iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab markana aan dib ugu laabanno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wararka ka imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda uu furmay kalfadhiga xildhibaanada ee maanta 159 xildhibaan ayuu ku furmay sida ay soo sheegayaan ila wareediyo ku sugan xarunta golaha shacabka waxaa wararku ay sheegayaan hadda in golaha ay ka socoto dood ah in kooramku uu ka soo dib dhacay waqtigii shirarka loogu talagalay iyada oo sidoo kalena hadda la filayo in go'aanku waa in guddoonku uu si rasmi ah go'aan uga gaaro haddii la qabanayo shaqadii maanta loogu ballansanaa golaha wixii ku soo kordha arrimahanna saxufiyiinta radio kulmiye oo halkaasi ku sugan ayaanu ka sugi doonaa hase ahaatee markan magaalada Hargeysa maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka bilaabatay dhageysiga dacwad loo haysto wariye Cabdi Maalik Muuse Oldoon maxkamadda maroodi jeex ayaa lagu soo warramayaa irmaanta lagu soo bandhigay eedo Cabdi Maalik Muuse Oldoon loo haysto wariyaha ayaana waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah sida wararku ay sheegayaan qoraallo uu ka sameeyey dugsi ku yaala magaalada Hargeysa iyada oo sidoo kalena qoraalladaas la sheegay in ay hadda dhibbane u yihiin labo ka mid a shaqaalaha iskuul magaciisa abaarse la yiraahdo oo magaalada Hargeysa degan sidoo kale eedaha maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Hargeysa waxaa ka mid a in qaranka Soomaaliland uu dhibbane u yahay Cabdi Maalik Muuse Oldoon waxaana sidoo kale halkaas iyaguna ka hadlay qareennada u doodayay Cabdi Maalik eedaha Cabdi Maalik loo haysto sidoo kale waxaa ka mid a sida la sheegayo gaf ay sheegtay maxkamaddu amaba xeer ilaalintu in uu u geystay madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar waxaa dacwadda markii la dhageystay kadib dib loogu celiyay Cabdi Maalik meeshii uu ku xirnaa muddo laba bilooda ayuu xabsiga magaalada Hargeysa ku jiraa waxaana weli dhiman in kiiska dacwadda loo haysto la soo gabagabeeyo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday shir looga hadlayo doorashada galmudug warna waxa ay ka soo saartay waqtiga doorashada maamulkaasi Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinaya warkan war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa looga hadlay doorashada dhawaan lagu wado sidii sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka dhacday galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee galmudug hoggaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtiga rasmiga ah marka la gaaro 4 bisha soo socota ee July sidoo kalena waxa la faray inay u diyaar garoobaan doorasho cusub oo la doonayo sida war saxaafadeed ku cad inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah sidoo kale war saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa la isku yeeray odayaasha dhaqanka maamulka galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka galmudug khilaafka badanna hareeyay sidii loo xalin lahaa loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka galmudug si ay u qabtaan shirkaasi qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib hoosheysiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda galmudug waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hannaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan ay galmudug ku tilmaaman tahay waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib hoosheysiinta iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wada tashiga iyo midnimada bulshada deegaanada galmudug waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo isugu yimaada dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka galmudug oo lagu xalliyo arrimaha dowlad goboleedka laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas maamulka galmudug ayaa ah mid kala qaybsan kalena degan magaalooyinka dhuusan reeb iyo cadaad oo ka wada tashan gobolka galgaduud sidoo kale madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa sheegaya in waqtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sano kadib isagoo sheegay in waqtigiisa
dhexdiisa uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna wal Jamaaca xaaf iyo madaxda sare ee dawladda dhexe waxa u dhaxeeya khilaaf xoogan iyadoo aan la ogin sida ay u suurtageli doonto dawladda Soomaaliya in galmudug ay ku qabato doorasho iyadoo madaxdi iyo maamulka u kala jabay yihiin laba qayb isla markaana wali u taagan yahay khilaafka dawladda iyo maamulkaasi markana isla galgaduud wararka ka imanaya deegaan u dhow xiraale ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka taagan tahay culad beela u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa la sheegaya in ay soo fadhiyaan dadka deegaanku waxay ku waramayaan in saacad kasta laga baqayo dagaal maxamed abdulwali tooxo ayaa ka waramaya waxa wali deegaanada balyawasaq balyahowda oo deegaan ahaan oo istaga degmada xiraale ee gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa iskoor fadhiya ciidamada maleeshiyo beeleed ah oo dagaal ku dhaxmaraya dhawaana deegaanadaasi waxaana la sheegay dagaalka dhacay inuu sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku u dhaxeeyo deegaanka colada ka jirto waxa ku baxay odayaal dhaqameedyo ka soo kala jeeda deegaanada Gureceel iyo xiraale si loo xaliyo colada gudoomiyaha deegaanka balyahowda maxamed Hassan Mire oo aanu wareysanay wuxuu noo sheegay in odayaasha labada dhinac uu socdo kulan kaasi oo looga xajoonayo sidii loo kala qaadan lahaa magta ama diyada laga bixinayo ragii dilka loo geystay waxana uu intaas raaciyeen xaaladda deegaanka balyawasaq iyo deegaanada u dhawayaa tahay mid laga dareemayo xiisad colaadeed wali lama kala qaadin wali waa sar fadhiyaan laakiin in la kala qaadan rajeyn insha Allah saacada soo dhiiray ah afar nin ma ku dhawantay ha dhaawac jiray labada geesada waxa ka yimaadeen odayaashu waxa garad ku dhusmay Gureceel waa in waxa la yahay odayaasha oo iyo wada fadhiya waxa lagu wada hadlay in muhaajiraad daay culka kala qaado ka bacdina wixii lagu daawobi lahay la kala qaato intaas ayaa war marmaraya hadeer waxaan ku baaqay lahay dadka walaalaha wax kala gaareen inay hawsha ay ku dhaweeyeen wax kala qaadashay inay ku soo dhaweeyaan oo midnimo ku soo dhaweeyaan walaalnimadii hore loo laabto waxaan dhihi lahay maanta walaalnimada iyo wanaagga muuqda loo laabto hal qaato iyada se la qaato xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanada hoostaga deegaanka balyahowd ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaa horeeya baaq nabadeed u diray madaxda sare ee galmudug kuwaasi oo ku dalbanayeen in la joojiyo dilalka ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah hayeesha colaada ayaa ka dhalatay yamurana la xiriira lahaanshaha dhul deegaan ah golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxaa la horgeeyay murinka badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya maxamed axmed maxamuud oo warkii la akhrinay ayaa soo koobiyay dowladda Kenya ayaa raadinaysa in golaha amaanka ee qaramada midoobay soo farageliyo murinka badda ee kala dhaxeeya Soomaaliya xogeyaha guud ee golaha amaanka ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu si aan rasmi ahayn golaha amaanka dhexdiisa uga xusay in muranka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka laba toddobaad ka hor arrinta muranka badda ayaa xogeyaha guud ee qaramada midoobay golaha amaanka ka muujiyay inay khatar ku tahay nabadda iyo amniga gobolka ayaa wargeyska December Media ee waddanka Kenya ka soo baxay waxa uu ka soo xigtay Monica Chuma oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Kenya ayaa waxa ay ku doodaysaa haddii Soomaaliya ay wadadan sii hayso in arrintan ay qaarada oo dhan cawaaqib ku yeelan doonto isla markaana ay dalal badan ka wada xaajoon doonaan xuduudahooda xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in arrintan saameynayso Kenya iyo Tanzania Tanzania iyo Mozambique Mozambique iyo Koonfur Afrika waa haddii xariijinta jooga ah la xukumiyo oo loola jeedo haddii Soomaaliya ay muranka badda ku guuleysato Nairobi ayaa waxa ay u aragtaa in talaabadan ay tahay mid ay ku waayi karto 26% dhaqaalaha gaarka ah ama aagga dhaqaalaha gaarka ah oo dhulka lagu muransan yahay ku jira booska Kenya ee arrinta diblomaasiyadda danteeda ku jirto iyo amniga waa mid aan shaki ku jirin Kenya marnaba ma ogolaan doonto inay lamiso dhulkeeda qaniga ah Kenya waa ay fahamsan tahay xuduudaheeda taariikhiga ah waxaana rumaysanahay bay tiri in Soomaaliyana ay sidaas oo kale fahamsan tahay Monica Juma oo hadalkan wargeys ka soo xiganayo qaramada midoobay ayaa la wargeliyay in xaaladan ay hadda uga sii dareyso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya isla markaana go'aanka dawladda Soomaaliya ay qaadatay ee ah in ay suuq geyso sidaalkeedu uu arrinta dab kale ku sii daarayo waxaa la sugayaa waxa ay arrintan si rasmi ah ka dhihi doonaan golaha amaanka ee qaramada midoobay oo la tilmaamay in hadda ajendahooda lagu daray bal inay mar un soo qaadaan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa sidoo kale dawladda Kenya la sheegayaa hadda inay baqdi weyn ka qabto qaabka uu noqon doono go'aanka maxkamadda caalamiga ee Soomaaliya ay horey 2014 arrintan muranka u geysay